calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkiigu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ma musharax madaxweyne mise malxiiska madaxweyne farmaajo baqdaadi oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax isla markaasina 4 sano uu la soo shaqeynayo madaxweyne farmaajo iyo hadda kasoo horjeesta waxa uuna yiri madaxweyne farmaajo 4 sano dhig qulqulaya ayuu joojin la yahay isla markaasina iminka madaxweyne ayaan isku soo sharaxaya ayuu yiri wasiir dawladda hore ee madaxtooyada Cabdiqaadir Sheikh Cali Baqdaadi ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiir dawladda hore ayaa sheegay hankii dawladnimada loo hayay kadib doorashadii 2017 uu jabay hirgelinna waayay laguna guuleysan waayay in horumar laga gaaro joojinta dagaalada iyo dhiiga baxaya isagoo sheegay inay Soomaalidu weysay hoggaan khibrad iyo faham dawladnimo laba leh. Taasoo uu la jeeday in madaxweyne farmaajo gabi ahaanba ku fashilmay hoggaaminta dalka 4 sano oo dhameystiran waxaan garab iyo gaashaan u ahaa madaxweynaheena ee xilka haya madaxweyne farmaajo hase yeeshee kuma guuleysan 4 sano kadib inuu noo xaqiijiyo hankii aan lahaynay maadaama aan awoodi la'nahay 7 kilometir oo magaalada Muqdisho ku xeeran inaan si xurriyad ah ugu talaabno dhiiggii shacabka Soomaaliyeed weli wuu qulqulayaa ayuu yiri musharaxa cusub oo wax qabad la'aan ku eedeeyay madaxweynaha xilkiisu sii dhamaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in ummaddu ay rabto cid hoggaamiso ee aysan doonaynin cid xukunta taas oo ku dhalisay inuu isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya isuna sharaxo xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa arrintaas u fahmay inuu malxiis u yahay madaxweyne Farmaajo maadaama doorashada uu boobayo asigana in muddo ahi oo gaashaan iyo garab u soo ahay asa ahaatee ninkan ayaa iminka ee daani miidiyaha u soo mariyay madaxweyne Farmaajo dhinaca kale xog culus Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame iyo Mr. Roble oo kulan xasaasi yeeshay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa faahfaahin looga bixiyay kulan uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame kulanka ra'iisul wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ahaa mid uu dalbaday ra'iisul wasaaruhu ayaa ka dhacay xafiiska waxaana diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomidda doorashada daahfuran oo si nabdoon ku dhacda xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo in dhammaan dhinacyada siyaasadeed oo dhammi xil iska saaraan xasiloonida dalka kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyad jab ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa la sheegayaa inuu kulankaasi wakiil ugu ahaa golaha uu ka tirsan yahay ee midowga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare Roble ayaa mar kale xaqiijiyay sida uu diyaar ugu yahay inuu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhageysto talooyinkooda loona sii ambaqaado qabsoomidda doorashada loo dhan yahay ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Roble Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa isna qoraal uu ka soo saaray kulankaasi uu la yeeshay ra'iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inay uga wada hadleen khilaafka doorashada isla markaasina uu ballanqaadyo sameeyey waxa uu yiri waxaan xafiiska kulan kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxaana ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xiriirta guddiyada arrimaha Soomaaliland gedo wuxuuna ballan qaaday in uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ahi oo daahfuran leh ku dhacdo waxaan kaloo ka wada hadalnay xurriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo dibadbaxayaasha iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame musharax Cabdi Shakuur warsame ayaa xubin ka ah golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo aad u diidan hannaanka ay dowladda federaalka u hirgelinayso arrimaha doorashooyinka dalka waxaana la sheegay in kulankani ay iyagu u soo wakiisheen si kastaba ha ahaatee lama ogo in ra'iisul wasaare Roble uu la kulmi doono Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed sidoo kale khayre in ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah guddoomiye mooday oo la go'doomiyay kadib markii laga warheelay inuu shirqool xoogan u dhigay madaxweyne Farmaajo Mooshina uu waday isla markaasina go'doon kadib magaalada Nairobi aaday
sida ay calansida meediyo xog ku heshay waxa culaysyo badan oo la saaray shaqada baarlamaanka isaga joojiyay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muddi oo qaraabo la ahaa Fahd Yasin isla markaasina doonayay in muddo ahay inuu halkaasii dhulka la jaro madaxweyne farmaajo wararka aan helayno ayaa sheegaya in filo Soomaaliya iyo gudoomiye Mursal ay si wadajir ay ugu sheegeen in aysan ku qabin kalsooni buuxda isla markaasina uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go'aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya maadaama uu waqtigooda dhammaaday sidoo kalena uu khilaaf jiro xooggan oo ka dhexeeya asiga iyo madaxweyne farmaajo Fahd Yasin filo Soomaaliya ayaa sheegtay gudoomiye Muuday in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyay diyaarinta mooshin ay ku magac dareen badbaadada qaranka kaas oo qorshaha ahaa in xilka looga qaado madaxweyne farmaajo kadib muddo kooban lagu qabto doorasho Soomaaliya iyadoo ku sima laga dhigayo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina waxa ay rabeen in hal maalin oo qura mooshin keenaan xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasina mooshin xilka looga tuuro madaxweyne farmaajo Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muude ayaa hadda haawanaya xafiiskiisa waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay xafiiska halka markii uu hore uu furaha isaga qaadan jiray gudoomiyaha ayaa la sheegayaa inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi waxaana sidoo kale dhacday in isagoo jooga dalka isla markaasina maqan yahay gudoomiyaha uu shir gudoomiyay ku xigeenka labaad ee Mahad Cabdalla Cawad Wali ma jirto wax war ah oo ka soo baxay gudoomiye Cabdiwali Sheikh Ibrahim Muuday balse muddooyinkani kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka isagoo maqan iyo isagoo joogaba si kastaba ha ahaatee go'doon xooggan ayaa la geliyay gudoomiye Muuday oo in muddo ah buugaagtu qaadi jiray madaxweyne farmaajo isla markaasina go'aamadiisa ku shaqeyn jiray si kastaba ha ahaatee Muuday ayaa la ogyahay in waqtiyadii u dambeeyay uu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyay farmaajo Fahd Yasin Fahd Yasin ayaa la doonayaa in booskiisa lagu wareejiyo ama nin kale uu wato Fahd Yasin lagu wareejiyo booska Muuday Muuday ayaa asigoo jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya gabi ahaan laga xayiray maadaama laga war helay in uu qorsheynayo in madaxweyne farmaajo uu xilka ka tuurayo dhinaca kale Cabdi Xaanshi oo lagu qanciyay afar xubnood sida ay la xog ogaalahay u sheegeen warbaahinta afar xubnood oo ka socda dhanka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa lagu dari doonaa guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi oo ay dowladda horey u magacowday ilaha xogta siiyey warbaahinta waxay intaasi ku daraysaa in fahamkan lagu gaaray magaalada Garowe oo ay ku shireen dhinacyada isku haya arrintaasi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaanshi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed ayaa kulan ku yeeshay Garowe intii uu socday shirkii ay soo qabanqaabiyay hay'adda Heritage waxaana lagu gaaray isfahamka ah in afar xubnood la siiyo Cabdi Xaanshi laguna daro guddiga hadda jira Cabdi Xaanshi Cabdullaahi wuxuu horey si cad uga soo horjeestay guddigii ay dowladda magacaawday isagoo ku dooday inuu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi isla markaasina uu xaq u leeyahay inuu soo xulo guddiga doorashada balse sida la tabinayo waxaa lagu qanciyay in afar xubnood loogu daro guddiga sida muuqata guddiga ay dowladda magacaawday ee qaabilsan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi way shaqeyn doonaan maadaama isfaham laga gaaray guddiga doorashada heer federaal oo ay dowladda magacaawday aan lagu wada qanacsanayn waxaana si cad uga hor yimid dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu wax ka beddelo qaabka loo wado guddiyada doorashooyinka kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo musharaxiinta dhinaca kale jeneraal Xuud oo sheegay inuu maxkamad la tegi doono ciidamadii rasaasiyey banaanbaxayaashii baladweyne jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jabhada ka soo horjeeda qaabka loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabeelle isla markaasina ciidamo fara badan ku haysta duleedka magaalada baladweyne jeneraalka ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ciidamada booliiska Hirshabeelle ay ku dhaawaceen rasaas ay ku fureen xilli ay baladweyne ka dhigayeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle iyo dad ay ciidamada xireen dhaawacyadani uu booqday ayaa waxaa ka mid ah haweenay lagu magacaabo Nimca Caalin oo ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay rasaastii ay fureen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle hadal kooban uu warbaahinta siiyey ayaa waxa uu ku sheegay in aysan halkaasi uga haraynin ciidamadii dadka shacabka ahi rasaaseeyey waxaana uu sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid